كدب مناسبة مانتا كدع دي هول كاسهل ايه مقالة مقدشا يوحا مامولكا قبالكا بنادر وكل وريقي مسؤوليات دا مامولكا وحبرشا دا عاصمة دا حفلة دا يوحا كقيب قلي سيهايها ريسارها الدالكا قدوميها قبالكا بنادر اهنا دوقة مقدشو وسيركا وحبرشا دا حلي بانو وسيرو يمرتي شرف كلي وقهرين وحا مناسبة دا كهل اقاسنكا وحبرشا دا قبالكا بنادر oo balan qaaday inuu ka shaqeyn doono horumarinta waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan maanta runtii waa munaasab qaali nagu ah, waa munaasabad weyn ka agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Anoo kaashanayna madaxdeena dalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo madaxdeena maanta meeshan ku dhan yihiin iyo gudoonka sare ee gobolka Banaadir, anoo kaashanayna waxaan balan qaadaynaa duco la idmo meesha ay joogto meel ka si fiican inaa gaarsiino oo si hagaajinno oo wixii nala ku aaminay sidii la rabay aan uga soo baxno. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn oo kale, waxaan nala jooga siyaasiyihii ra-iisul wasaaraha dalka oo arag maanta nagu sharfay inuu ka noqdo saxiixa iyo heshiiska iyo hawsha meeshan ka socota maanta inuu markhaati ka noqdo. Aseena waxaan leenahay wasaare waa mahadsanta. Sidoo kale wasiirka waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdullaahi Goodax Barre oo madaxa ka jeediyay khudbad ayaa sheegay in ujeedada ay tahay in waxbarashada loo daadajiyo ilaa heer gobol iyadoo laga duulayo nidaamka federaalinta ee dalka. Walaalkay Cumar Finish, intii libaaxa labadiisa dhagood loo dhiibo lagama leexan karo. Annaga wasaaradda waxbarashada waxaa naga go'an inaan garab istaagnaano ilaa uu intuu duulo hawada galo oo asiga aan ka damacno inuu na kaalmeeyo. Annaga taas annaga go'an waana yeelaynaa insha Allah. Laakiin marka 110 ee iskool aado, inta kale maxaan ka yeelaynaa su'aasha? Si taas looga jawaabo, su'aalka la isweydiinayo waxa weeye sababta ay u aadi waayeen maxay tahay? Sababtay u aadi waayeen intaasoo caruur iskool maxay tahay? Sababuhu waa badan yihiin. Ta ugu weyn waxa weeye waa fakhriga. Dadku waa sabool, ma awoodaan inay kharash galaan. Xukuumadda Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka waxaa ka go'an in ay arrintaas iska kaashadaan. dhankiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay bulshada gobolka Banaadir u leedahay in maamulka gobolku la wareego mas-uuliyadda waxbarashada gobolka. Bulsho 88% ay jaahilan yihiin, ma la horumarin karaa? Su'aashaas lama maqlo miya? Bulshadaas ma la horumarin karaa? 88% ayaa waxba akhrin waxna qorin. Arrintaas waxaa loo soo baxda maya dadaal kasta oo la sameeyo waxa adkaanaysa bulshadaas inay horumarto. Sidaa darteed ayaan ku dhabar adaygnay kuna dhiirannay inaan la wareegno waxbarashada, kadibna aan waxbarashada dugsi hoose dhexe iyo sareba aan ka dhigno mid bilaasha oo aan lacag looga qaadin ardada. Ugu dambeyn, siyaasiyaha xilka ra-iisaraha dalka Mahdi Maxamed Guleed Khadar oo munaasabadda soo xiray ayaa guul weyn ku tilmaamay daadejinta maamulka waxbarashada, wuxuuna maamulka gobolka Banaadir kula dadaarmay in sida ugu habboon ay uga soo dhalaan mas-uuliyadda lagu wareejiyey. Maanta farxad weyn bay inoo tahay nidaamka dowladnimo ee aynu hadda ku dhaqanno ee dastuurkeennu waajibinayo oo laba heer ka kooban, in heerka dowladda federaalku ay noqoto siyaasaddii, hagiddii guud iyo manhajka dejintiisii, heerka dowladnimo ee heer gobolna uu noqdo in adeega loo dhaweeyo bulshaweynta la daadajiyo. Maamul daadajinta laga hadlayaana waxa weeye iyo wareejinta maanta gobolka Banaadir lagu wareejiyey waxbarashadii dugsiyada hoose dhexe sare ilaa kuwii farsamada gacantu, in mas-uuliyaddii xilkii iyo waajibaadkii ay wareegeen. Taa macnaheedu waxay tahay gobolka Banaadir imtixaan baa hor yaalla sannad kadib. Markaynu isu nimaadno ee aynu qiimeyno halkee la gaadhsiiyey, waxa wareegay waa mas-uuliyad iyo xil gudasho.
doorka dawladda federaalkuna wuxuu noqonayaa iyo wasaaraddu in ay kormeerto eegto sidee u shaqataa shacabka manhajkii la dejiyay sidee waxbarashadii tayadeedii quality-gii ay lahayd gudbintii aqoonta loo baahnaa sideeba ay u hirgashay marka waxaan isleeyahay anigoo ku kalsoon gudoomiyaha gobolka banaadir iyo howlwadeennada gobolkaba in ay si fiican uga soo xilxilkaasi gudan doonaan waajibaadkaa saaran ee lagu wareejiyey ilaahay idamkiisa ay uga soo bixi doonaan عبد الله عداني شبل لطيفي مقدشو